Abu Talha ninka la oran jiray wa ansaribuha Umm Sulaym radiyallahu anha wa Anas ibn Malik hooyadii oo mu'minada muslimada ayuu damcayn u guursaday markaas uu haasa u yimiday mu'mina ku guursadaan rabaa ka waran waxay ku tilmaad islaamtay markaas uu rimay laakin diin baan haystaan bal gabadha hadalkay ugu jawaabtay markaa bay ku tiri diinteed haysataa afala tastahi ma tahshoonin bay ku tiri ma tahshoonin diinteed haysataa manikaaga qoriga caabudaya iyo dhagaxa la qoray caabudaya ayaa la diimaan haysta xishoob bay ku tiri diin ma haysatid diin annaka haysana diin waa diinta nabi maxamed uu la yimid calayhi salaatu wasalaam hada huwa diin markaasuu ka sii jeestay way ka daba hadasho waxay ku tiri in aslamta fa inni la uridu minka sadaqan ghayruhu bay ku tiri hadal macniisu waa ya aba talha soo noqo bay ku tiri aqusan kaalay hadaad soo islaamtid in hadaad soo islaamtid bay ku tiri mahar iyo marin dumarku ragga waxay xaq ugu lahaayeen ka dooniba maaya islaamnimada aad soo gashay ayaan meherkayga iyo marinkayga u qaadan bay ku tiri maxaa gabadhaagteeda qiima lahaa bal ii sheega ninkaa inuu islaamu narka badbaado cajiib oo islaam wuxuu yidhi ma intaa unba ahaa waxba iga dooni maysid waxba kaa dooni maayo islaam bas waa yahay anas radiallahu canhu oo khaadimkii nebigeenna ah oo iyadana ininkeygiiya ayay ku tiri hooyo gacanta qabo nebiga u gees sallallahu alayhi wasallam markaasaa nebiga loo keenay markaasuu nebiga hortiisa ku ashahaatay markaasay ku tiri soo celi anasow markuu islaamo markay soo celi u soo celiyey ayay ku tiri haddaba anasow hooyada u guuri bay ku tiri yacni hooyada maanta laga bilaabaa ku ogow bay ku tiri maaragtaana waa kaasa ninka maadaama ballankii buuxiyey ana ballankayga waan buuxiyey waa ninkaygii bay tiri Abu Talha gabadh cajiib ahayd Umm Sulaym yaa reyt haweenkeennu ma gabadha ku daydaana dumarkeennu hadday horumar doonayaan hadday taariikh fiican doonayaan hadday ilaahay radihiisa doonayaan may haweenka ku daydaana haweenka saxaabiyaadka Abu Talha calosh uu la aqalgalay wiil bay u dhashay safar buu u baxay uu soo noqday markaas ilmihii oo xanuunsa buu ka baxay uu soo noqday markaasuu ku yidhi yaa Umm Sulaym ilmahaygi yaraa bal iga warrasaduu yahay waxay tidhi sidii aad kaga tagtay uu ka xasilooni badan yahee isqabuuji bay ku tiri xaaji iska naso safar baad ka timidee isqabuuji markuu habeenkii u dharkii dhigtay u yar nastay u casheeyey gogoshiina ay dul yimaadeen ee wada seexdeen saqdii dhexe ee xaaskiisiina ay is-arkeen u barakeeyey ayay ku tidhiintay barida u fadhiisisay yaa Aba Talha ay dhegayso su'aal baan ku weydiine jaarkeenna haddaan alaab ka soo caariyeysano oo alaabtoodii subaxda ay nagu yidhaahdaan alaabtii xalay aad naga qaadateen noo soo celiya ma u celin lahayd mise waa u diidi lahayd maya waan u celin lahayn buu ku yidhi markaa bay tiri haddaba ilmaheenni yaraa inaku maan lahayn ilaahay baa inoo dhiibtay ilaahay ilaahaa baa qaatee anigu waan sabre adiguna iska sabiro meydkiisiina waa halkaa ku duudubana kacoo iga soo aas bay ka tidhi taariikhda adduunyada gabdhacaynkaas ma soo marin mana soo mari doonaane ogaada ilmaheegii oo saqi oo shafeecay oo mayda oo aqalka dhexdeeda u yaalo mara ku duuduuban ayay sariirtan ama firaashkan dushiisana ay ninkeyga ku dul raali gelisay uu yaabe Abu Talha maxaa tiri waxay tiri ha walwalin in waa la nabare tarbiyad baa la baray iyaka inna lillahi maa akhada walahu maa acta وكل شيء عنده بأجل مسمى نبي عليه الصلاة والسلام وهو صحابتي سكدا دعيي صحابياتك قبلي سوغو ريان وهو بري وها إلهي وقادن اسقوم با اسكله وحان هينا اسقوم با نو ديبت ور محمد لنا هناك ملهت ما لين جاد هويدا كسو بخدي ان انو هويدي كسو بخاي ولا اسلام با الى سوتاي ولا انما الى سوتاي ولا قبدهايغا الى سوتاي mid walba keligiibuu caloosha ka soo baxay keligiina caalamka uu ka baxayaa
ولدتك أمك يا ابن آدم باكيا والناس حولك يضحكون سرورا، فاحفظ لنفسك أن تكون إذا بكوا في يوم موتك ضاحكا مسرورا. وإذا وحيكو دشي أدقوا أويا يا دتكون أكتاد أي فرح سيهين وإليهين ويل بعد شيء ويل بعد شيء ما نبحنا إليهين. إلهي أمر كيس أنت دويدا كنو شاهي إلالي ودينت إلالي وصلاة إلالي وأمر كإلهي إلالي سمال أنت دمان يسد هذا دويدا أقب حدا أدقوا فرح صن دتكون أكتاد أي كبر أرتان تربية دابا صحابة الله بري وحا إلهي وقاتنا يساقون بأسكالي وحان هاي سننا إلهي جل وعلا يساقون بأي نوديبتي الله هو كميت كوا كاس كعس واس بكتري لأن مركز أبو طلحة رضي الله عنه وحوس مي مركز وحوت النبي عليه الصلاة والسلام رسول كيف وش جاي مركز النبي كويري عرستم الليلة يا أبو طلحة يا أبو طلحة حليت ولا ما عرستي وعرس ماذا حيدو حاجيت إسلام هذا حلي ما بركة شيء مركز يا رسول الله مركز عشية يدين أم بركة كذب أي أرنت إيش كتبوا كيري مركز النبي كويري بارك الله في ليلتكما اسارغني حالته الله اني بركه يبو كيري اسارغ حالته الله اني بركه هبنكي دعادي با الهي واقبلي علو شيدي با هبنكي برحمك الماء اوغلي علمه و هو نوقدي ويل بو نوقدي ويلكي مالنتو دشينا نبي محمد با لو كيناي عبد الله بن نبي او بخيي يا تحنيق النبي او سمييي مغع النبي او بخيي dartii nabi maxamed baa lagu qabto lagu ciyaarsiyay ma waxa uu sufyaan bin uyayna waxa la arkay ilmihi yara oo sagaal wiil culimaa isaguna dhalay ilma barakeysan muxuu dhalay ar muxuu dhalay sheegade awlaad barakeysan muxuu dhalay mid barjeeyna muxuu dhalay mid barjeeyo muxuu dhalay qabiil qabiil buu dhalay qabqabla qabqablu dhalay siyaasi siyaasi buu dhalay لكن نك دين وك دين بودلي نك بركة سن رر دنيا بركة سب بودلي إلما بركة سب وها بركة دي سواها ودليلة أبين كرهم ككودا عيب النبي كيودي بارك الله في ليلتكما إسارة جيني حالة الله إني بركة يو ما لنتو دشينا دبت النبي محمد بالله قيارسي تحنيك النبي قاو سميي مقعي سن النبي قاو مقع عابي سفيان بن عيينة ورواة الحديث كمدهانا وعيري سقال ويل علماء علمي دلي بيودي الله أكبر. هذه أم سليم رضي الله عنها ولا ليال دتكاس أكتود الدين تقيم لا لحيد قبداس بدعي جيبي جي كويب ست الدين مهري مرين وحي حقول لحيد وحي كدور بدعي إنه أبو طلحة دين الإسلام كسوق الله إنه قلنا ما عنده مسلم ولا الكينا وقرابة إنه تلكينا أي أكتنا بلا صلاة كل من أيا قرمان دين توش رجنا ما تغنى sama malo goor ma isku gurmata marku qofku dhinto marka uu be bararugi ma la aasay qabrigiisi ma la tagay naashki ma la soo qaaday kafanki ma loo soo gooyay bad reerka odon bas qaburaha iman maxay ku qabanayaan waa kaas warin soo qofku nool yahay la raba gacanta in la soo qabto masjidka la keeno lagu noqnoqdo lagu noqnoqdo loo duceeyo la ikraamo markaska la geeyo daacwada lagu soo xiro لا دلقات لا صبر لا كاديو لا قوسن انبياء ما قوسان ما قوسان علي بن ابي طالب انو يمدو كيري صاحب العيال بانهي معيشتي با يغو ادكات مركز لعلك تنام بعد صلاه الفجر بكيري ما لها صلاه الفجر كذب ايات صحتها بكيري مركز ما يمسحها لعلك تمشي امام من هو اكبر منك سنا بوكيد ما لها قف كاد اوين مركان لا سوتو اياد هور سوتا بوكيد هادنا هور مرتا مركا سوري هادنا مركا دعيسنيسد ما لغا يابا ان لبداد والد الله دمداف ان دو ويدين مركا سوري ها مركا برتا ارزاقدا كا خيدوا تاس لبد والد دعاده كو دربو ارزاقدا كو فرميه ما لها اينكو ميكو وخما كايغنا يا مي سلامت دتك اي سلام يا ام برزقه كدحركين والدك دعادي سو دعينين برزقه كدحركين استغفرت اي بدن يا ام برزقه كدحركين صلاه الضحى اي تكن يا ام برزقه كدحركين
صلاة الضحادة عهدك النبي عليه الصلاة والسلام وحد موضع صلاة جمع إلا تكون مسكيد زحمة عريرك كدعا دين تن إلهي نوم سينين كليا إن آخر ما فعدت نقبل عبنته بل إلهي دين تن وحي نوسيي إن أنا دونك أن يأخران كل درقنا كل بانه كان نورشنا دوية إنتان هاي سنة وفرصة يعني نضيعنا أدوية دينها كقادنا دين تنا أساس كيقوا إيمان يقين ويان يقين إيمانك وامحي إلهي الرماء يقين تنا وامحي آخرتها كل وينات والله هذا آخرته إن لو ويناته لكن كنا توصي ورزقنا حلال نقن ومجتمع ودن بس بدلي وايو لأن مجتمع وحي نقن مجتمع آخر كل حساب تمايا سيد الله بدينن حديث النبي يقول نوغوش يقول في السنن نمبا نندل كإيبيي دل كي مركو قطي ودل بارات بوها او فلاي مركا خزن الدهب مركا وقصوا بحلا جر من الدهب او قاتي او لو اردو نكي لهاب او كانو كيري ودل كي ديك إيبيسي دهب كي انتن لك باقصوا بحي ملاح واذي اللو سنيد ايقا قادبو كيري مركاس ونمي انو كمو اوغين هذا إلهي كاسي هذا إسكال إسكال قادة بكيدي وروحنا دي قالي إيقا قادو إنك الزمن كأنه أمعي وروحنا ني قالي إسي ويانتين وحكو دقال لمن دولكنا ني قالي قريقنا ني قالها مهردنا ني قالها وحنا ني قالها بس كو حيثنا إيقو وحي تاقنا ينددكو مركي حقاقين وروحنا دي قالي إيقا هو إيقا قادة مايو ماي ما دعي كرتو ماي هذا إسكاله هذا إلهي كسيه إسكا قادو ماي دول كان هذا إيجا إيبيي ملاها واد هالمامسان تيه هذا إسكاله إيجا قادو وحن ملي هانوكو يه لعاك تيه انتان لكن هانوكو مسيني ماي لابا دينين انتا إسقبصدين باي محكمة دوتيقين حيس قوائستان كان وحوليا حولها نكالا ليها إيجا قادو كان وحوليا ورملي إساقا إلهي سيه إسكا قادو قادقي مركا قادي في عمبوها قداد الزمن كان لغا يابيني أولن لهين حولها دولة دالة اسكا كانا غارب اسكا في عنوه جراني لكن قود دواع اسكا جرى دولة دو شغي موقتا أولن دولة دالة اسكا كانا ألوها كبا حينوكونا مورن وعو يري أدو محالي لها أوبت ويل أدو قونا قبت لابدا اسكو قوريا لابدا أنا حولها صيب ويري صلاحه عجيب هل كان هذا إصلاح ذو عجيب؟ هل كان هذا حماته لكن دقيس قصة كله؟ صدقني بالنبي عيسى عليه السلام سد أول الصعدين أي مادين مل بنانك وذهب كيالو دائمًا كو مركز النبي عيسى كويل وحن ودائمًا وذهب وجوهرد مركز سيد هذا النقاد مركز النبي نبي نبي إلى هاي صدري أي أدوية مل ما هو مرتبه كيدي مركز ده أنا كقادر هنا ده هذا قادر ثاني راعي مسار وديك هذا النقاد بودي ديني يا دوي اسمر على بوكيلي والنبي الزاهد والنبي عيسى عليه السلام صدح دين ويكهرين بلد النبي أي أن درد أك مركز الذهب كي قاتن وإلا السعودان وإلا اللوجيين وإلا اللوجيين مقالة دي مركز ود وادين بير عدن حدان مالين قال ولا نقدعي هبنهم كوبجنو لكن واجاجوننا ويتسدن وعيد عدن الله بذهب قاسي إلى السوق منا مقالة انتو تقو عنتها ينوص وقاضو يون عندنا ينوص شيقين واحقاق كلكو كدقاقي لابدي دهبك كوحدي إلا الشيطان كيبا ديك بنا هذا كدحسو ده ايا وحو يري مد والبا مدك كلو كو يري دهبك لابدي نمو نقو في عيني هي نكا مركو يمادو انا قونا والله هل دي وان جيدين ادي قونا مديد هلقا كقلي ميت كي سنة بوشا هنكو ردو هنكو عصنو دهبك لابدي نمو هنكال قاضنو مرحبا كينا وسي سعودا شيطانك اسغنا ديكيس كو دخجرو و خو كيري دافغن اديغو مكو كو فيعان يهي عنتدا انت ادا سوون ايا كان او سو سومه ماركاي دينتان دافغ اسكا قادو ما كا دحاي كو دتاي ميشاس او ييمدي عنتدي بو ادغاي اسغي بي خارجيين عنتدي بي عونن ايا كينا ويس خارجيين نبي الله عيسى عليه السلام ايا سومر دهب كو هلكي يالا يا سدخ دوديو ميدا ماركاس حواريينتي كو يري الدوية دي أوبتكي قصد اسمو قلعنيك أبو كيروة كاسي
halkaas halka laga hagaagaa waa qalbiga, halka laga xumaadana waa qalbiga. Inna fi ljasadi mudga idaa salaxat salaxa ljasadu kulluhu wa idaa fasadat fasada ljasadu kulluhu alaa wahiya alqalbi, buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Waryaada buu nebigu nebi maxamed uu ina leeyahay, dhegaysta bini aadanka waslad baa ku jirta, hadday hagaagto jirkoo dhan baa hagaagi, hadday baanaatana jirkoo dhan baa baanaan oo xumaan, taasina waa qalbiga buu rasuulku yidhi. Qalbigana wax kale ma hagaajiyaan, qalbiga lacag ma hagaajiso, qalbiga waxa keliya hagaajiya waa markay jirta ilaahay macrifadiisu, macrifatullah. Cuhmaan bin Cafaan allah raalli ka noqdee addoommihiisii addoon ka miduu u yeedhay maalin, wuxuu yidhi lacagtan qaad, Abuu Dar Alghifaari u gee, hadduu lacagtaa Abuu Dar hadduu lacagtaa kaa qaatana xor baa tahay, buu ka yidhi xor, waan ku xoreeyey. Abuu Darna markaa magaalada Madiina dibaddeed u deganaa ribda meel la yidhaa, oo Cuhmaan bin Cafaan baa ku yidhi halkaa u guur adigu, waayo waa nin zaahida buu ahaa. Qarnigii nebigaad moodaa inuu joogo isagu, dadka taabiciinta ee diinta ku soo gadaal dambe ka yimid ee adduyadii la yimaadeen oo dhanna uu nafinaya isagu, dharkii nebi maxamed uu kaga dhintay buu sitaa weli, cariishkii nebi maxamed uu ku ogaana uu galaa, cuntadii cahdigii nebiga uu nebiga la cunayana weli uu cunaa isagu. Abuu Dar Alghifaariyi radiallahu canhu marka ninkii addoonka ah lacagtii buu la soo orday, meesha ma soo dhigan nin baa lacag diidi kara, soo sidaa maahinde ma nin baa lacag diidaya, waa iska jecelahay. Uu yimiday uu salaamay, wuxuu dhi amiirkii muuminiinta Cuhmaan baan salaan kaaga sidaa, waan ka qaaday bal waran isaga ka waran, daar alkhilaafa ka waran, masjidii nebiga ka waran, muslimiinta xaalkooga ka waran. Markuu uga waramay ayuu yidhi lacagtana wuu soo dhiibo, wuxuu yidhi Abuu Dar u gee lacagtaas. Markaasu yidhi maxaan ka dhigaa, wuxuu yidhi dee hau kaalmaysta adduyadiisa. Markaasuu yidhi u celiyo waxaad ka tidhaahdaa anigu uma baahniye, cid iiga baahi badan baa Madiina joogtay, ciddaasi ka dhibu yidhi. Innaga maanta lacag nin diidi kara uu yaryahay maanta zamankan, waayo waxay naga dhaadhacsan lacagtu waxbay tartaa, iyaga waxaa ka dhaadhacsanayd may lacagtu wax ma tarto, ka wax tara waa Ilaahay, baahideeda Ilaahay baa igi daboolaya, xaajaadkayga Ilaahay baa ii quminaya, waxaan u baahanaa Ilaahay baa ihay, cid kale wax ima hayso, lacag uma baahni baa ka dhaadhacsanayd iyaka, laakiin Ilaahay amrigiisaan u baahanahay, ducaan haystaa, salaad baan haystaa, istikfaar baan haystaa, qur'aan baan haystaa, acmaal baan haystaa, qalbiguna wuxuu ku xasilay waa diin weyn adduye maaha. Markaasuu ninkii yaabay, war iska qaado may u celi. Markuu arkay inuu ninka lacag uunan u jeedin uu qaadanayn, ayuu runta u sheego, wuxuu ku yidhi amiirka wuxuu igu yidhi hadduu Abuu Dar lacagtaa kaa qaato xor baa tahay buu igu yidhiye, ar walaal addoonnimadahan ka baxe, il xoreeyo lacagtan iga qaada buu ka yidhi. Markaasuu kaa qaadan maayo, waxaad doonto akhri. Markaasuu oo iga qaado oo i naxariiso, maxaa kuugu naxariistaa haddaad lacagta iga qaadato, waan xoroobay buu ka yidhi. Wuxuu ku yidhi Abuu Dar dhegayso hadalku ku yidhi eeg, haddaad adigu qaadashada lacagta aan kaa qaaday aad ku xoroobayso, ana addoon baan ku noqonayaa buu yidhi. Marka halka adigu aad ka baxday inaan anu galo ma jecli buu ka yidhi, anuu addoon xor aan ahay buu yidhi, xor bas. Ninkii lacagta isagoo Cuhmaan u keenay wuxuu yidhi waad ogeyd markaad igu lahayd hadduu lacagta kaa qaato xor baa tahay, waad ogeyd ninkan inuu yahay nin aakhiro, nin adduyo u jeeda maaha Abuu Dar Alghifaari. Lacagta daliili mayno, ha shaqaysan qofka muslimka lama leh, laakiin adduyada gacantaa ku hayso, diintaadii aakhiradana qalbigaaga ku hayso. Maanta adduyadii iyadaa maanta adduyadii nafuushay. Saxaabadu adduyada sida faraska loo fuulo ayay u fuushanayeen, iyaku adduyada iyakaa fuushanaa. Innakana maanta adduyadii bay nafuushay maanta, waa ka tugan kari laanahay, diintii baa ka baran kari laanahay, diinteenni waqti ku bixiyaba culimmadu leeyihiin, waqti waa ku bixin kari laanahay. Maxayna haystaa? Waxayna haystaa waa adduunyo. Adduunyo maxay kula doonaysaa? Adduyadu
inaad iyada la joogto bay doonaysaa hayga tagen bay adduunyadu ku leedahay. Lamana nacaya adduunyada ka shaqaysan laguma le, ka shaqayso xalaal mirad noqo, laakiin waxaad ogaataa adduunyadani waa balaaq, aakhira ku gaadh mooyaane iyada ha ka dhigan hadafkaagii. Aakhirada ayayna kaala weynaan. Waxaan xasuustaa maalin sanadkii hore, aan u malaynaya bishii November, bisha bisheedii, diyaarad baan ka raacnay Jibuuti, waxaan u soconnaa Addis Ababa, Ethiopia Airlines. Maalmaha diyaaraddaan raaci doono, muddo 5 bilood laga joogana, diyaarad baa ku dhacday Ethiopia dhexdeeda, 150 qof ay ku beeshay. Waad maqashay maan u malayn? Ya? 130. Dad baabayna la fadhiisatay, dad baa naga raacay. Dadna haddana safarkii baa sii wadanay ilaa Addis. Addis markay u dhawaatay waxay gashay roob iyo buuro. Waana maalinkii diyaaraddu ay ku dhacday ugu. Way giriirtay markaa. Kursigan aanan u fadhiyaa. Kitaab Qur'aan aan iska akhrisanayaa. Halkaana culimo kala fadhida. Halkana nin da'diis aan ku qiyaasay 60 jir oo aan muslim ahayn oo gaal ah oo Xabashi ayag fadhiya. Diyaaraddii way giriirtay markaa. Qur'aankan iska akhrisanaya lugtaydii buu qabsaday naxdin daraadeed. Markaasaan ku yidhi laa ilaaha ila llah. Markaasuu yidhi igu celi way girirtay haddana diyaaraddii uu naxay anigaba haddana ay qabsaday. Markaa baan laa ilaaha ila llah. Markaasuu laa ilaaha ila llah. Subxaanallah. Dhegaystaa Musa, cajiib wallahi, waa qisa cajiiba. Markaasaan ayaan ku idhi hal cabsoon baan ku idhi odayadaaba hamay cabsoon. Odayada marka aniga la socday niman culimo reer Jibuuti bay ahaayeenoo ijtimaac ka dhacay Addis Ababa ayaan u soconaa. Way iska ordanaya markaa kursiga dusheeda iska quurinaya. Markaasaan ku idhi kuwa hamay cabsoonayaan, adu maxaa la cabsoon? Wuxuu yidhi kuwaasi way shaqaysteen, anuma shaqaysan buu yidhi. Kuwaasi waa muslimiin, way shaqaysteen buu yidhi, ma cabsoonayaan anigu, laakiin ma shaqaysan buu yidhi. Adduunkan aan khamri ku caba, fisqi iyo fujuur iyo balaayo iyo macsiyaan ku jira, maxaa markaa? Wuxuu yidhi anigu islaam baan u baahanahay buu, islaam inaan islaamaan doonayaa buu yidhi. Hadalkii haddana socday giriirta diyaaraddii, markaasuu haddana lugtii qabsaday, war isiida laa ilaaha ila llah. Markaasuu iga dabeedha laa ilaaha ila llah. Diyaaraddii markay nala fadhiisatay baan fursad baan helay, waan ka faa'iidaystay, waxaan ka yidhi waa inaad islaamtaa. Wuxuu yidhi islaamnimadu baryahan oo dhan maskaxdayda ku dhex guureysaa buu yidhi. Waanan arkay buu yidhi dadka muslimiintu dad wax weyn aaminsan inay yihiin, waan arkay buu yidhi. Rag badan oo ganacsato muslimiinana saaxiib baan lahay buu yidhi. Marka ii soo duceeyay buu yidhi, culammadan ay ugu sheekay ii soo duceeyaan, ana ballan waan islaamayaa buu yidhi. Hadalku halkaa noo maraya markaa ayaa leesoo dhaadhaca. Waxaan xasuustay marka aayaddaas وإذا ركبوا في الفلك دعوا الله مخلصين له الدين فلما نجاهم إلى البر إذا هم حالة آدك مركي كنت ما دبا إلى هيني كوا قال هذا حقا أصور دان حقا إلى هيني فرعون مركي لقب تبا آيات لتصبا نبي مسوك صور دجريبا لي وقال يا أيها الساحر ادعو لنا ربك بما عهد عندك لئن كشفت عنا الرجز لنؤمنن لك ولنرسلن معك بني اسرائيل سقال آيات با إلهي فرعون وتصي آيات كي وحا كمدها الضوفان با لتصي ديك با لتصي أيح با لتصي إنجير با لقصة لدي آيات كستمركي لتصي فرعون وحق موسى أي دقيه المركو كسوا يبع وعير على النبي موسى إنه وشيقا حدي اللي نقق هذا عقوبة ناس وحن كبا لنقادنا نلاهين الرومين موسى نعن راعي ريب الإسرائيل عذاب كان كدين فرعون موسى لوي ما دار بفعزاس فرعون ساس ولي مرقاس النبي موسى إلهي ببريا بلا يدي فرعون لقى قاد عقوبة دي مرة اللي مرقى عقوبة دي لقى قاد فرعون وحو لي حي سحر بوها وحو نقو قبطي لا إله إلا الله بان انت فرعون لقبت إلهي بكو أردائي inagana ka warama maalinta leena qabta xaggeen u ordaa zamankan abaar baa dhacday ilaahay nooma keenay ma dhacda
xagee loo kaylo dhaan dirtaa hay-adaha oo soo gurmada hay-adda samafalka hay-adda ka hortaga masiibooyinka dabiiciga hay-adda cilmi baarista saadaasha hawada idaacaddu soo fadhiisan faaliye jaamiciya oo diblom sita waxaa lagu leeyahay ninkani waa master buu sitaa haye waxa uu ka faalloodaa hawada iyo cimilada ayuu wax ka bartu wax ka sheegaa markaaba odhanaya isniinta soo socda roob baa da-aya alaabta urursada laa ilaaha ila allah quluu laa ilaaha ila allah hay-adda caafimaadka adduunka waxay ku odhan xanuun caalamiya adduunka yimidee sanka iyo gacmaha xidha man ataa carafan aw kaahinan fasadaqahu mima yaquulu faqad kafara bima unzila calaa muxamed faaliye iyo fooxle buu nebigu yidhi labadaa ninka la fadhiista ee waxay sheegsheegayaan wax ka rumaysta buu nebigu yidhi shareecaddii aniga igu soo degtay ninkaas waa ka galo buu rasuulku yidhi faaliyihii ataqaani maahayna faaliye casriga soo baxay iimaankaaga ilaalsho laa ilaaha ila allah ilaalsho hayb waxaa iman doonee soo socda ilaahay maana cid kale ma taqaan إن الله عنده علم الساعة وينزل الغيث ويعلم ما في الأرحام وما تدري نفس ماذا تكسب غدا وما تدري نفس بأي أرض تموت إن الله عليم خبير سعد قيامة مركة دعيسو إلهي موينا عدك لما تقانو روبك مركو دعينا الله موينا عدك لما تقانو علوش واحد كجرة مذكر بام سواء أنطا ملب بام سواء ديدك ilaahay mooyaane cid kale ma taqaano aduu halka aad baritoola waxaad kasbani doontidna ma ogid halkaad ku dhimanaysana ma taqaanin nid baa maryaan dhakhtarada waa aalaad casriga la helay moogtahay oo ay leeyihiin waana wax jira oqoon la gaadhay way dhici kartaa ma inkirayno laakiin waxna waa run bay noqotaa marmarna been bay noqotaa saatii oo 7 biloodaa la saaraya ee kooga iskaankaa la saaraya kombyuterka waxaa la leeyay gabadh islaanta gabadha wiil bay ku sidaa middaa lagu yidhi 7 bilood markay gashaan loo saaray wiil bay sidaa haddana 8 bilood markay gashaan loo saaray wiil bay sidaa 9 bilood markay madaxa la gashaan loo saaray wiil bay sidaa maalintay dhashaan laga yidhi gabadh bay ku dhashay uu dagaalamayba wuxuu yidhi islaanteedu wiil bay sidee halkaas soo dhiga waa dii badisheenaya waar waxba laguma bedelin yaa miskiin aaladan bini aadan baa sameeyey 900 run ma sheegayso aaladan bini aadan baa sameeyey 900 run ma sheegayso horumar baa la gaadhay maaha masaa'ibtii bini aadanka masaa'ibtii u qarsoonayd baa banaanka maanta loo soo dhigay caalamka isagoo qofkii oo nool ayuu nolosha ku dhintay qofku markii la yidhi dhiikar baad leedahay oo sokor baad leedahay oo macaan baad leedahay oo suwag baad leedahay oo kansar baad leedahay uba dhintayba isagoo nool buu qofku dhintayba berigii horenahe aalaadkan maanta wax iktishaafaya ee technologiga aan ku sheegayno ma jirayn qofku uu iska noolaan jiray uu iska bukoon jiray uu iska sakaraadi jiray uu iska dhimani jiray ma tahamsama walaa macaan buu ka baqaa walaa subag buu ka baqaa isbaa la sheegay qurbaha la geeyo wadannada maraykanka marka lagu tuuro soomaalida markaaba dhakhtar baa la geeya waa la jeegaraya jeka baa lagu sameeyaa markaasaa la yidhi oo dhakhtarkii uu yaabay kolesterool baad leedahay markaas war muxuu yidhi ii sheega markaasaa la subag baad leedahay subag badan markaas war alxamdulillah marba haddaad dufan lahay buu yidhi war waddan waxaan haysanay dadku dabiic cala dabiica ku nool yihiin oo iska noolaanayaan oo hadday bukoodaana sadaqada bixinayaan oo ilaahay ay baryayaan oo qur-aanka isku daweynayaan nin dhan baad arkaysa masjid ka sara kaco ku odhanaya war maalmahan waa yar xanuunsan ee faatixada hala ii maro ilaahay ducada muslimiinta unbuu aqbalaa horumar baa la gaadhay horumar lama gaadhine masaa'ibtii jirtay qarsoonayd baa bannaanka lagugu soo saaray maanta dadki iyakoo nool nool ayay qalbigii ruuxaaniyan iyo moraaliyan wayba dhisan yihiin dadku maanta fanarjac ila allah ilaahay baan u noqonaynaa koonkan ilaahay baa ka taliya waxaan soo socda ilaahay maana cid kale ma ogo wixii ilaahay qadara maayna adduunka wax kale kama dhacaya ilaahay ku xidhno yaan xadhiga ilaahay lagaa jirin sheekhaa yidhi gaaladu berigoor waxay nagu soo qaadeen ghazwal fikr maskaxday nagaga soo duuleen hadda beryahan waxaa bilaabmay ghazwal caqiida
in qofka caqiidadiisa iimaankiisa lagala dagaalamo. aaminaadi ilaahay aad ku kalsoonayd, eed qur-aanka aaminsanayd, eed ilaahay tabaaraka wa tacaala nidaamkiisa aad ku xidhnayd ayaa la rabaa in lagaa gooyo, daadna lagugu xidha nidaamka iyaku ay samaysteen. marka waa inaad tiraahdaa yaa sheekh, annagu muslimiin baan nahay, isku aragti ma nahay, isku aragti ma nihin. insha allah dhahada qolu, insha allah dhahada xaajadeenna baahideenna yaanu sheeganaynaa. allah ubadkeenna ilaahay baan baraynaa, ubadkeenna qur-aankaan baraynaa, haweenkeenna asturka ayaan baraynaa. dadka muslimiintu waa walaalo, waxaa walaalo ka dhigta waa laa ilaaha illa allah muxammadun rasuulullah. wanaaggaan ummadda ugu yeedhaynaa wanaagga. wanaaggu waa maxay? wixii shareecadda islaamku ay ku fartay waa wax adiga maslaxad ku ah. runta sheeg bay ku leedahay maslaxaddu, runta dadko dhan baa kugu jeclaan, beentana dadko dhan baa kugu nece. ballanta buuxi bay shareecadda islaamku ku leedahay, ballantana ha buuxin bay, ballantana ha jabin oo ballanbaajiye ha noqon bay ku leedahay. qofka ballanta buuxiya dadko dhan baa jecel, qofka ballanbaajiyahana dadko dhan baa nece. shareecadda islaamku waxay ku leedahay ammaano qof la noqo, haddaad ammaano xaafid noqoto dadko dhan baa ku jeclaanay, haddaad laakiin aad noqoto khaayin hooyada iyo aabbaha wasa kaa ilaalinaya. wanaaggay shareecadda islaamku kugu yeedhayso waa waxaa dadnimada kaa dhigaya, dadka kugu dhex daraya. qiyam akhlaaqda wanaagsan ayaa qof kaa dhigaysee qabiil iyo aqoontan maadiga iyo dhaqaalahaad haysatid kaa dhigi maayo dad ogow. diinta islaamka wanaaggay kugu yeedhaysa ayaa dadku noqonaysa. fanatacallam diinteenna baranaynaa, diinteenna ummadkeenna baranaynaa, raggeenna waaweyna diinta ilaah baan ka shaqaynaynaa. war maxaa ka shaqaynaa? diintaan ka shaqaynaynaa. yaa u daaray diinteenu ka shaqeeyo? wallaahi diintu shaqa ay u baahan tahay maanta, shaqo. habeen saddexaad baan hawdkan u baxnay, meel gaashaama laydhaa baan tegnay, afar cishaan ku maqnay, duhur magaalaan marnay, casar tuulaan marnay, tuulaan maalinba duhur la tugan, dadka alla hadlaynay. salaada inta imanaysa iyo inta maqaaxiyaha fadhida jaadka cunaysa, inta maqaaxiyaha fadhida jaadka cunaysa salaada aan usoo kacayn boqolkii sideetan baa ku qiyaasa. salaadii salaadee cumuud alislaam udibdhexaadkii diinta islaamka maanta mujtamacina ku dhex dayacan. ummaddu markaa fadhi uma baahna maanta, socod bay u baahan tahay. maxay u baahan tahay? socod. sidaad ku badbaadaysa adiga iyo ummadda ku badbaadin lahayd waa dadaalka dacwadda weeyaan. waa dhalinyaradeenna, odayadeenna, caamadeenna, culimmadeenna, waa inaan gacmo intoon isqabsanno diinta dadaalkeenna u wada kacnaa. bilaal alxabashi radiallaahu canhu addoon mamluuka buu ahaa oo magaalada maka lagu dhex addoonsado la cadaabo, laakiin markuu acmaal iyo iimaan la yimiday waa ka nebi maxamed uu leeyahay, yaa bilaal xalaytoole, shanqadhaada kabahaaga shanqadhoodii jannada hortaydaan ka maqlee, halkaa maxaad ku gaadhay? u sheeg buu rasuulku ku yidhi. wallaahi habeenka bilaal sidee buu ku seexday kula tahay habeenka farxad daraaddeed. madaxweynaa ku ammaanay, manajarkii baa ku ammaanayay, aabbahaabaa ku ammaanayo, ciyaalka adiga kaa dhex ammaanayay. ilmaha marka la yidhahdo wuu farxayaa, ninka shirkadda u shaqaynaya marka la yidhahdana ninkii shirkadda iska lahaa iyo kambaniga lahaa ayaa shaqa fiicnidaada hadalhaya, markii la yidhahdana farxad buu markaa qofkaasi reyrayn baa laga dareemayaa, haddii la yidhahdo wasiirkii ministerka ku ammaanayayna kasii daranba. maxaad u malaynaysaa? nebiyullaahi muxammed calayhi salaatu wasalaam ayaa bilaal ku leh, yaa bilaal xalaytoole, kabahaaga shanqadhoodii baan jannada hortayda ka maqlay. billaahi calaykum, habeenka bilaal sidee buu ku seexday kula tahay farxad daraaddeed? siduu ku seexday mucaad habeenkii nebi maxamed, maalintuu nebi maxamed mucaad binu jabal gacanta uu qabto ku lahaa, wallaahi inii la uxibuka yaa mucaad, ilaahay baan ku dhaartay, waan ku jeclahay. walaalayaal, waa rasuulka ilaahay hadalkaa waxa leh, waa rasuulka ilaahay sal alay wasalam, ma aha shaksi caadiya hadalka qofka leh. inan yar oo labaatan jirku u buuxsamin oo khasrajiya ayuu nebi maxamed gacantay tuu qabtay uu leeyahay, wallaahi inii la uxibuka yaa mucaad, ilaahay baan ku dhaartay, waan ku jeclahay. oo maxaa lagu jeclaaday raggaas? oo ayaa jeclaaday? ma gabadh baa jeclaaday? ma madaxweynaa jeclaaday? ma siyaasi baa jeclaadaad moodaysa? ma munaafiq baa jeclaadaad moodi? waa muxammed calayhi salaatu wasalaam, khalqiga ilaahay abuuray,
kii ugu khayr badnaa ugu sharaf badnaa ugu karaamada badnaa ayaa ku leeyaa mucaad wallaahi innii la uxibuka haddaad meheraddaada dhex joogto waxaad ka dhigan tahay adigoo waale ilaahow meheraddayda aan dhex joogaa kaa weyn oo kaa qiimo badan aadaankii oo dhacaya haddaad maqaayadda fadhigood qayilayso waxay ka dhigan tahay qayilaadda iyo fadhiga halka aan fadhiyo ayaa amarka ilaahay igala weyn bay ka dhigan tahay lisaanulqaal maha waxaad ku leedahay waa lisaanulxaal waxaad ku leedahay haddaad ubadkaaga la joogto aadaankii oo dhacayo aad maqlaysid waxay ka dhigan tahay inaad tidhi amarka ilaahay ee laygu yeedhay waxay igala qiimo badan ubadkaaga igala qiimo badan wacalii wixii amarka ilaahay loo dayacaana ogow waxaasi uu dayacan yahay khalaas ninka salaada dayacayna wax kastana uu dayici salaada ninkii dayacay reerkiisa uu dayacay mas-uuliyad hadduu hayana uu dayacay tuu dooni haddii loo dhiiba uu dayacay waayo cumar binu khadaab radiallaahu canhu khilaafadiisiibuu odhan jiray waryaada zamankii nebi maxamed calayhi salaatu wasalaam waxyiga ayaa shaqaynayay qofka qalbigiisa waxa ku jira ayaa nebiga looga warramayay deedna markaasaa nebigu qofka uu kala garanayay ma muumin baa mise waa munaafiq mise waa kaafir ama waxyigii uu go'ay buu yidhiye annaga waxaan eegannaa daahirkiinaan eegannaa abu cumar binu khadaab ninka khayrka aan aragnana waan aaminaynaa oo talada ummadda waxbaan uga dhiibanaynaa ninka khayr aan ka arki waynana aamini mayn abu cumar binu khadaab nin ayaa u yimid oo yidhi amiir almuminiin waatan dowladdii islaamku ballaadhatee aniga maad iga dhigtidaa ma aragtaane waali maad iga dhigtidaa ma aragtaane nin mas-uula oo magaalo maad iga dhigtidaa xaakim markaasuu cumar ku yidhi waad u qalantaa waa runtaa baritoola ii kaalay buu yidhi nootkan kuu diyaarinayaa magaalaan kuu dhiibaya un amiirkaaga dhigayaae nasiib ninkii wuxuu cumar ku soo noqday xilli cumar binu khadaab ubadkiisii ay dhunkanayaan oo isaguna dhunkanaya oo ciyaalkiisii iyo isagu wada ciyaarayaan markaasuu yidhi amiir almuuminiin oo ciyaalka yaryarna maad dhunkanaysaa markaasuu cumar ku yidhi soo ubadkaygii maaha maxaan u dhunkan waaye wallaahi anu intaasoo ubada ayaan dhalay buu yidhiyo weligay midna kama dhunkan buu yidhi ninkii markaasuu cumar ku yidhi warqaddan kuu qoray yidhi warqaddu maxaa ku qornaa waddan dhan buu u magacaabay inuu ka noqdo amiir warqaddii intuu qaaduu ka jexjeexay markaasuu yidhi ubadkaagii baad u naxariisan weyde seed ummadda nebiga ugu naxariisan buu ka yidhi oradoo reerkaaga u naxariisan buu ka yidhi maa cindak raxma cala alahl kayfa tarxam cala alumma muxamadiya ubadkaagii baad u naxariisan weyde ood u damqani weyde ood dhunkani weyday ood wakhti ku bixini weyday ood tarbiyadayni weyday ood jeclaani weydee seed ummadda nebiga ugu naxariisan buu ka yidhi orad naxariista gurigaaga ka soo bilaa buu ka yidhi halkaa ka soo bara raxmadda diin dhinac walba kaa dhisaysaa ilaahayna siiyey innaka boqolkii boqol maanta mujtamaceenna haddaad meel walba marto ma aha waddankeenna oo keliya meel kasta caalamka mar maanta nuqsaan diineed baa taala caalamka nuqsaan adduunye ma taala adduunyadu way biiraysaa dhismuhu magaaladeena hargeysa muu biiraa mise wuu naaqusmay war ii sheega wuu biirayaa soo ma bishii aan maqnaadee soo noqdoba meel cusub baa biiraysa adduunyadu way biiraysaa laakiin khayrkii muxuu la biiri laayahay maxaa diintu la biiri laadahay maxaa mujtamaceenna islaamnimadu kashfoogee labtoodu uga muuqan laadahay maxaa dhallinyaradeenni sunnadii nebigu uga muuqan laadahay adduunyada waa loo dadaalayaa laakiin diinta maanta cidna u dadaali mayso adduunyadu agoon maaha islaamihiibaa adduunyada ka shaqaynaya oo inamadiibaa adduunyada ka shaqaynaya oo rag iyo dumarbaa adduunyada ka shaqaynaya diin shaqadeeda marka la soo gaadhana culummadaan ku riixaynaa bas war ayaan ku riixnaa culummada anu caalim mayhi salaadda caalimka lagama rabo salaadda faradka caalimkaa laga rabaa jaahilkaa laga rabaa taajirkaa laga rabaa faqiirkaa laga rabaa madaxweynaha laga rabaa soonkana waa la mid ilaaha soonka faradkaaga dhigay salaaddana faradkaaga dhigay diintan inaad wax gashatood u dadaashidna ilaahaasaa ku amray diinta inaad ka shaqayso inay diin noloshaada ay timaado mujtamaceena diini ka muuqato dadaal bay nooga baahan tahay lidaalika zamankii nebigeena calayhi salaatu wasalaam dadaalka diinta ummaddu umaysan kala hadhin wallaahi umay kala hadhin cajiib